kulan wanaagsan saaxiibayaal meel walba joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka u dhexeeya dowladaha dalalka ruushka iyo weliba ukrain oo galay maalinkii 11aad waxaa la soo tabinayaa dhiilo colaadeed oo hor leh taa oo dab ku sii shidaysa arrimaha taagan dowladaha shiinaha iyo weliba ingiriiska ayaa iyagu ku soo biiraya oo iyagu ka aragti dhiibanaya sida wax u socdaan halka madaxweyne Biden uu soo dhaweeyay go'aanno hor leh oo ay soo saareen shirkada qaasa oo dhanka maaliyadda ah hay-adda IMF ayaa qayb ka ah warbixinadaas ayaa markaasi ku eegi doonaa wararkeenna maanta soo dhawaada subscribe saara oo channelka laygareey oo muuqaalka u sheergareey saaxiibadiin si ay ula socdaan halka xaalka uu marayo arinta laga murugsan yahay isla markaana suuragal ay tahay haddii sidan ay ku sii socoto lana helin wax dhexgala labadaasi dowladood in arintan ay isu bedeli karto dagaalka saddexaad ee dunida inuu ka dhocotaa oo ay inta badan dowladuhu haatan ka gaarsanayaan isla markaana aysan sii gelaynin haddaba nidaamka maaliyadeed ee ruushka ayaa waxaa soo food saartay cadharbaaxa kale iyadoona shirkadda mastercarka iyo visa carka ay ku dhawaaqeen inay joojinayaan howlihii dalkaasi ay ka wadeen wasiirka arrimaha dibadda ee ukrain ayaa sheegay dhiggiisa maraykanka kulan uu la qaatay in dalkiisa uu u baahan yahay diyaaradaha dagaalka iyo weliba nidaamka difaaca hawada waxaana diidmada NATO ee ah inay dhaqan geliso aagga duulimaadyada ka caagan ay ku tilmaantay cadaalad daciifnimo ah ruushka ayaa dib u bilaabay duulaanka uu ku hayo magaalada istaraatiijiga ee Mariupol kadib markii xabad joojin ku meel gaar ah ay fashilantay iyadoona labada dhinac ay ku eedeeyeen xadgudubyo hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa waxa ay iyadu ka digaysaa saameynta dhaqaale ee markaasi khatarta leh una sababay dagaalka Ukraine ay ku soo qaaday dowladda Raashka ayna noqon doonto dhammaan kuwo markaasi aad u xun haddii khilaafka uu sii xumaado madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa soo dhaweeyay go'aamada visa iyo weliba mastercarka ruushka iyagu markaasi lagu xadiday inaan la isticmaali karin madaxweynaha ayaa la xiriiray dhiggiisa dalka Ukraine Vladimir Zelensky iyadoona uu ku dhawaaqay go'aamada visa cardka iyo weliba mastercardka ay ku joojinayaan howlahooda ruushka ayuu yiri mid markaasi aad u wanaagsan madaxweyne Biden ayaa xusay in maamulkiisa uu sare u qaadayo ammaanka bini'aadnimada iyo weliba kaalmada dhaqaale ee dalka Ukraine isagoona si dhow ula shaqeynayo kongreska si loo helo maaliyad dheeri ah aqalka cad ayaa warbixintan lagaga akhriyay iyadoona tani ay keenayso in mar kale ay ka caraysiiso madaxweyne Putin isaga oo sheegayo in haddii dowlad ay soo faragashato ay keeni doonto in dagaal kale hor leh daandaansigaasna hore uga digay. In ka badan 11,000 askari ayay dowladda dalka Ukraine sheegtay inay kaga dishay dhiggeeda Ruushka tan iyo 24-kii bishii February dagaalka ku bilowday dalkeeda. 11,000 askari ayaa inta badan la sheegay in Moscow lagaga dilay duulaanka ay soo qaadeen taa oo inta badan lagu bartilmaameedsaday diyaaradaha qumaatiga u kaca taankiyada iyo weliba dagaal fool-ka-foola oo ka dhacay deegaanada miyiga fog ee dalka Ukraine gaar ahaan kuwa caasimadda xiga. Dowladda dalka Raashka ma aysan sheegin sheegashada ku noocaas askari lagaga dilay tan iyo 24-kii bishii February oo maanta laga joogo 11 cisho dagaalka soconaya xaalad bini'aadnimo ayaa laga soo sheegayaa magaalada istaraatiijiga ee Mariupol taa oo la sheegay inay tahay mid aad u daran xaaladda magaaladaasi oo dhacda koonfur bari dalka Ukraine ayaa iyadu ah mid aad u adag oo ay markaasi dad badan ka barakaceen waxaana laga digay isla markaana guddiga caalamiga ee laanqeyrta casi loo soo gaabiyo ICRC ay ka digeen iyadoona intaa ku daray in dad intaa ka badan ay ku go'doonsan yihiin deegaanadaasi isla markaana ay yihiin hoy la'aan cunto la'aan iyo weliba koronto la'aan oo markaasi magaaladan ruushka u arko inay istaraatiijig u tahay qabsashada guud ahaan dalka Ukraine marka loo eego laanqeyrta casi dalka Ukraine nin u hadlay Mareyla Hadib ayaa sheegay in xaaladan uu ku tilmaami karo mid musiiba isla markaana uu haatan aad uga digayo in dhinacyada ay joojiyaan si loo samatabixiyo dadka ku dhibaataysan maritaanka nabdoon ee dalka rayidka ah waa damaanad marka loo eego ay yiri sharciga caalamiga ee bini'aadnimada ICRC-duna ay qabto waxaana ay soo dhaweynaysaa hindise kasta oo lagu nasinayo dadka rayidka isla markaana ka cararaya iska horimaadka ku socda gudaha dalkooda gaar ahaan magaaladan oo iyadu istaraatiijig u ah Mariupol ruushka ayaa inta badan ka dhiga furaystay arrimaha loo soo jeedinayo oo ah in markaasi faragelinta uu ku sameeyey dalka dariska ay yihiin ee Ukraine uu ka digtoonaado
dhinaca kale wararka maanta la helayo ayaa iyaguna sheegaya in xaaladda mar kale ay cirka isku sii shareereyso kadib markii sirdoonka UK uu ku tilmaamay raashka inay bartilmaameedsanayaan meelaha dadku ay aadka ugu badan yihiin. Sirdoonka militariga Britain ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay bartilmaameedsanayaan goobaha ay dadka ku badan yihiin ee Ukraine, balse awood iska caabin ah ay markaasi hoos u dhigayso hor socodka Ruushka uu ku doonayo qabsashada deegaanada uu u arko inay muhiim u tahay. Baaxadda iyo xoogga iska caabinta Ukrainiyiinku waxa ay sii wadi doonaan ayaa la yiri inay la yaabaan Ruushka, isla markaana aysan hore ugu sii socon. Qoraal ka soo baxay sirdoonka militariga Ingiriiska ayaana sidaa lagu sheegay. Moscow waxa ay ka jawaabtay beegsiga meelaha dadka ku badan yihiin ee la sheegay inay iyadu beegsanayaan ay tahay mid aanan waxba ka jirin, isla markaana ay doonayaan qabsashada magaalooyin saddex ah oo inta badan farta ay ku fiiqayaan tan iyo duulaankeedii ay ku soo qaaday 24-kii February dalka Ukraine, waana magaalooyinka Kharkiv, Kerniv iyo weliba Mariupol oo haatan xaaladeedu aad looga deerinayo. Ruushka waxa uu horey u isticmaalay xeelado la mid ah Chechnya dagaalkii uu ku qaaday 1999-kii iyo weliba Ruushka oo aan iraahda Suuriya oo 2016 iyaduna loo adeegsaday rasaasta cirka iyo weliba kuwa dhulka, ayay yiraahdeen sirdoonka militariga Ingiriiska oo ka hadlayay isla markaana falanqayn ku sameynayay duulaanka Ruushka uu ku hayo dalka Ukraine. Moscow ayaa marar badan beenisay inay beegsanayso goobaha dadka rayidka ay ku badan yihiin. Marka laga tago sirdoonka UK oo ka hadlayo arrimaha dalka Ruushka iyo weliba damciisa ku aadan dalka Ukraine uu ka leeyahay, ayaa xaaladda waxa ay haatan noqonaysaa mid markaasi dab ku sii shidaysa marka Shiinaha uu ka soo horjeesto dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Ruushka dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken in Shiinuhu uu kaga soo horjeedo tilaabo kasta oo dalka aan iraahda tilaabo kasta oo hurinaya dagaalka dalka Ukraine. Blinken ayaa waxa uu sheegay in dunida ay isha ku hayso si ay uga hortagto shuruudaha u taagan mabaadi'da xurriyadda iyo weliba madax bannaanida. Labadooduba waxa ay ku wada hadleen ayaa la yiri qadka telefoonka sabtidii aynu soo dhaafnay. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaana sidaa sheegtay. Wang Yi ayaa ku baaqday in wada xaajood lagu xalliyo xaaladda degdega ah, iyadoona sidoo kale wada hadallo ku saabsan abuuritaan hannaan ammaan iyo weliba dheelitirnaan dhanka guud ahaan Yurub ammaankeeda ayuu ku tilmaamay in looga baahan yahay. Wang Yi ayaana sheegay in Mareykanka iyo Yurub ay si gaar ah fiiro gaar ah uga yeeshaan saameynta xun ee ballaarinta bariga ee NATO ay ku doonayso inay kaga hortagto duulaanka dalka Ruushka. Shiinaha ayaana loo arkaa inuu haatan kaga digayo Mareykanka inuu dab u sii huriyo, maadaama xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Blinken uu sheegay in guulo taariikhi ah ay ka gaari karaan Ukraine haddii sidan uu ku sii socdo, taa beddelkeedana uu kaga digayo. Guud ahaan waxa intaa inooga eego xogihii ugu dambeeyay dagaalka dalka Ruushka oo maalinkii 11-aad galay, iyo weliba Shiinaha iyo weliba Ingiriiska oo iyagu haatan la arkayo si dadban ugu soo biirayo u garbinta dalka Ukraine iyo weliba ka soo horjeeditaanka duulaanka Ruushka uu ku hayo. Tan iyo kulanti dambe sida ay nabadgelyo. 10 mil gaaran 8. 10 way dhaaf horta.